Soomaaliya Soomaali diido dhac sila u dhimo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka maaliyadda xildhibaanada ambassadorka safiirka idinkan waa salaamantii ani habeenkan uma istaagin inaan madax faaliyo waxaan u istaagay inaan dhibkayga sheegto ma igu raacsantiin mudane madaxweyne ummadan fara badan oo Soomaalida ee sharafta badan leh intay wadanka ka soo qaxin virus wadanka waxa ka soo qaxay Maroodi markaan runta idiin sheego dagaalka sokeeye intuusan dhicin Soomaali waxa ka qaxay oo xabad lagu bilaabay Maroodi Soomaali anaga degmada Jilib gobolka Jubbada Dhexe Jubbada Hoose ilaa iyo Gedo ilaa iyo inta Jumba meesha ku geey waxa ku noolaa Maroodi ugu yaraan 200 oo kun Maroodi ah sida qaxootiga aan ugu qaxnay ii sheegada Kenya Maroodiga la Kenya ku jira marka idinka aqliga qabtiina waaba noqonayna isleediina Maroodiga yaa noqay mudane madaxweyne waxaad ogaataa gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadka ku nool waxay ahaayeen dad xalaal quudata muruqmaala laakiin dawladda markay dhacday ama markay dawladda jirtayba labadaad meesha la yiraahdo mashruuc faanoole iyo mashruuc mareeri degmada Jilib waxa ku nooleed shaqaalo 50,000 oo shaqaala ku nooleed beerahayna ayuu mudane madaxweyne oo cambihi loo joogo oo Ilaahay waa ku rooyahay oo ma artay ii shaqada naarjinkii joogo ayaa dan guud waxa loogu qaaday in warshad laga dhisaayo kadibna waxay noqotay dal gaar ahaaneed maalintii dawladda dhacday intii dawlad jirtay intii dawladna soo martayna xuquuqdayna hadaan nahay dadka gosho ku nool meeri intaan Soomaali inta fadhida ayaa ka mas'uul oo ayaa og mudane madaxweyne waxaan rabnaa hadda hadii dawlad la helay xuquuqdayna rabnaa أنا غير قلت بيده معنا أمير ديبو ولا لك كدنسية شركة الحقوق تي أديس أبابا ودولة إيو دتك معمول كجبادة جبوينك أو قرتين كوهشين دولة تي نوقاتي وقادنا لكن ما أهمية شرعي أهما مدن مدحويني وحن كاربنا أنك قاسعان أنت فضل وكل ودنا حبل أنك هيسن دولة مالك كل ود واسدقانا أنك حبل مقايسن وحن مثلايو دد أن ديرانك لك كسين أنا هذا هدي أن قبل كجبادة ده أن كهذا قرب الجدد كي قالوا بلاوا سيفت
marka waxaan ka codsanayna madaxweyne raadi muqdisho waxaan ka maqli jiray inkastoo loo sheego oo loo baaqo barwaaqo qof bay meeli bugtaan taasna waxaan ku keenay nimanka maanta bannaankaas joogay oo haddana gadaasha dambe inta ku soo aruuray anaga taas mana qabato haddaa ile inta tabeela la joogtay haddana intaad soo gashay degmada jilib iyo degmada jamaame degmada jilib waxay ku kooban tahay 86 tuulo naqshadeeda iyo magacyadeeda iyo waxeeda dhan iyo deegaanka kullina waa la hayaa degmada jamaamene 76 tuulay ku kooban tahay waa degmooyinkii Soomaaliya ugu barbaaqo badan waay Soomaali dhan haday degto waana anfacaysa laakiin aan u hogaansanaano nidaamka iyo ninkii dhulka loogu yimid dhulkii anaa lagu imaaday haddana wax ma haysto madaxweyne calooshan waa ka ooynaynaa afkana hadalaa naga socdo حقوقدان aan ku lahayn dawladii hore madaxweyne kasta aan u tagno waana diidi adiina waa iska diidi kartaa dastuurka Soomaali waxaa ku qoran laba cod ayaa ku qoran labada cod ku qoran waxa weey midna maay way kii aan hadda ka hadalooy midna maxaa way soo dhawow cadaabada ilaahay ka qabto cimri dheer ay cibaado leh intii mucaarad ugu eray ilaahay soo hanuuniyo dalkayna iyo dadkayna iyo annaga intaan hadda aan ku wada kulunay cimri dheer ilaahay kulligayna Allah la siiyo wixii hadda isdina ibn hadda markay baxan ha isa salaameen salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh